daawade ku soo dhawow channelkeena sportiga fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha subscribe sar channelkeena gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh maana waan oo wanaagsan saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan bal ku soo wada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waan soo qaadaa doonaa ku jiraan ciyaaraha waaweyn ee caawa Champions League la ciyaarayo waa habeen kamid laba habeen oo soo aadan ciyaaruhu Champions League ee xamaasad weyn leeyihiin waan arki doonaa kooxda Manchester United oo caawa isha lagu hayo xilli RB qodhooda ay ciyaartay muhiim ka baqay yihiin waliba Juventus iyo Barca ku tartamaya kaalinta koowaad ee groupka laakiin Juventus waxay u baahan tahay gool goolal fara badan Messi Cristiano caawa ciyaar iyo akhbaarad kale oo soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinada iyo warkii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxdaadu maanta asxaabta ciimada nagu tiro subscribe ka noo saara wada channel ku cusub tahay waa subscribe ka noo imaamado noo saar hadii aad ugu jirto channelkana share ta iyo like ta waxa kaana soo gaarsii si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaad kugu dambeeyay ee kamal daariga soo gudbida barnaamijkan waxa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho caafimaad iyo dalxiis hadaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinaya in shirkadu ay bilowday isdiiwaan gelinta iyo u dalbida aqbalaada jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga shirkadda Go Turkey Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo mis ballaaran oo 7500 kiiba fadlan yaa laga buuxin ardayda ka faa'iideysiga fursada inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sare ee waddanka Turkiga hadaba wixii faa'iinta dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan waa asxaabta wanaagsan salaamayaa iyo caawo iyo ciyaarihii baan eegi doonaa yaani kulamada waaweyn ee caawo jiri doona Champions League ayaan eegi doonaa runtii caawo saacadu markay tahay 12:00 habeenimo ayaa la ciyaaraya tartanka caalamiga ee Champions League runtii waa habeen ay ciyaarayaan Man Chelsea Krasnodar iyo Rennes iyo Sevilla iyo Lazio Brugge iyo Petersburg iyo Borussia Dortmund iyo Barcelona iyo Juventus iyo Kiev iyo Frankfurt iyo Paris Germany iyo Basaksehir iyo Leipzig iyo Man United dhammaan ciyaaruhu waxay caawo soo gali doonaan 12:00 habeen bay soo gali doonaan waa habeen u muhiimsan kamal daariga runtii ciyaaruhu aad bay ma taqaanaa u xiisa badan yihiin markaad aragto kooxda kubadda cagta ee Chelsea Krasnodar oo caawo ciyaaraya ninkii keeba mabaxay baa loo imaamadaya waxa la leeyahay Mendy oo inaso waxa weeye ninka mabaxay waa isku dadaynaya iyo waa goolhaye ugu qaalisay adduun waa wax matare yaa wax ma tarahan waana goolhaye ugu qaalisa adduunka Mendy oo ifaris u leeyahay caawo Frank Lampard ninkii liraado keeba ayaa la safi doonaa baa leeyahay Frank Lampard caawo ragaba u safi doona baa leeyahay kuwa ka mid kale blue iyagu mar hore bay groupkan xaqiijeen u soo bixidooda waliba booska sare ay ka joogan waxaana ay Chelsea hore kulankii hore kuwan ay la ciyaareen ugu adkaadeen 4 gool waliba ogow Chelsea ayaa ku socota rekordka 100 iyo 100 markay la ciyaareeso kooxaha Ruushka ciyaaraha Champions League waxaana ka badiyeen dhamaan 5 ciyaarood kuwa ka socda Ruushka ay ka hor imaadaan ay way garaaciyeen waxaana ka dhaliyeen 13 gool iyo gool waliba gool Chelsea ay caawo gaartay waxay siinaysa in dhibcihii ugu badnaa groupkay kaga dhameystaan xil ciyaareed gudaha Champions League waxaanay gaari doonaan caawa inay haday guuleystaan 16 dhibcood waxaanay noqonayaan kooxda Ingiriis taariikhda oo 16 dhibcood ka heshay gruupka Champions League tan iyo Arsenal oo 2-5 markay sidaas sameysay gaartay finalka Man United oo sidaas sameysay 2-7 inuu gaartay finalka dibna koobka ugu guuleystay halka Tottenham inuu 2-7 sida ay sameeyeen laakiin iyagu ay ma taqaana ku soo hareen wareega 16ka laakiin badanaa kooxda sidaan sameysay ee 16 dhibcood gruupkeeda ka heshay waxay ahaan jirtay koox tartanka ku guuleysta ama finalka gaarta Jerud baan ah ninka sanadka laga yaabayayo maalmood 4 gool soo dhaliyay markan hal soo dhaliyay 5 buu haysaa waliba Jerud tan la optimizeed 19kii bilowgeedii Jerud ilaa hadda 16 gool ayuu ka dhaliyay tartanka Yurub taas oo ka badan ciyaartoy kasta oo kooxda Chelsea ciyaartu ugu adag sawa Manchester United iyo kooxda RB Leipzig caawa waxaa lagu ciyaarayaa garoonka Red Bull Arena baa lagu ciyaarayaa Real Devil Simple waxay ku soo bixi karaan bareejo ama inay badiyaan bay ku soo bixi karaan labadaba Manchester way ku soo bixi kartaa laakiin tobar oo lagaa soo jiray wuxuu leeyahay anagu caawa halka ugu ma socono inaan bareejo u ciyaarno ama darow aan u ciyaarno muhiimadeena ma aha buu leeyahay waana ku soo guuleysanaa halka buu leeyahay Simple ay u xaqiijiso kaalinta koowaad ee mataqaana groupkoodu marka Manchester kaliya waxay u baahan tahay si u soo baxdo laakiin barbarun bay u baahan tahay ne badiyaan marka runtii laakiin Man United caawo gool dara ka soo gaartay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig Man United waxay u diri doontaa inay qamisley dib u noqdaan mar kale yaa hadii Paris Germany inay ka badiyaan kooxda Basaksehir yaa Man United waxay taas ka dhigidaan doontaa inay mataqaana Arsenal iyo qolyaha kale Europe League sanadkan Europe League ay kala ciyaaraan markaas baan waxay Arsenal ku dhidi doontaa wariyaha Manchester oo Everton 43 Champions League wax kama qaadi kartine
أبل بأربعوي ثلاثة اللي ما هنجرنا خميس ليلة هنجر تاني محا كب جميلك إذا قلنا خميس هذا تبر وهيني محا ثلاثة أربعين جيني يبغى اللي يكون هي دونا روتي برك قول درع وسوق قرتك وكان عياره يسق سهريان لكن ما ينتو حي عوا يستاف فرصة اللي إحنا نشبه قل كيبا وهي قصة بحكي كريان وجونا مانشستر يونايتد أيام لقب بدي لما دي شارة إيشان من قصة عيارة عيارها جميلكو سد حلو حي قول درك قصة قرتي باير ميشان لبا كنت معفرتين ولا بلا بيز دح حي قول درك قصة قرتي دوكل وولفسبورغ ديسمبر لبا كن إيا تمانية شنتي مركو مو وراك سنة مركو إيشان مركو هذا يعني يجو والله سوق رع وقونا السولشير أيا لقى بدي شنشير سقالكي عيارو تشمليقو توبرو وهاميدة كالي راشفوت أيا اللي حقول كنا اللي تشمليقو حل عيارات كان قروبي ستيجكو وانا نينكا كالي واني وراقو وقراشو بدي تشمليقو سنة كامي دي عي ماتشري لكن تاريخ دنين انجريز او تاريخ مينو تدبا قول اما واحكا بدن اما نين انجريز مينو تتمرق لغسارو ما بيجري تاريخ دنين انجريز او تضرب جول ام واحد كبدن كان لي جروب ستيج كشمليك ما بيجرو لكن هل انه ما يلد بس اذا سوسم اي وحو هاروت فنس الروي لو كنا افرتي وحنو جروب كان لي ستيج جول marka runtii ciyaarta waa ciyaar tagu adag caawa eesha lagu hayo ee Man United iyo marka Istanbul bas qaribiishi Man United RB Leipzig runtii Man United baraje ku soo bixi karta gool ku soo bixi karta laakiin Man United caawa laga badiya runtii khamiisidii isaga laaba doontaayo taa waa ciyaarta ugu adag ciyaaraha runtii marka caawa waxa buuq ka tagnaan doona guriga ay dagan yihiin nin Manchester oo qaba in Messi oo qaba in Ronaldo qaba maxay leey Ronaldo ku qaba iyo Messi ku qaba dhaladiiga raba caawa waxay leen warodayaashi ba ciyaaraye war caawa goodki ba ciyaaraye marka suu Manchester ku leeyahay war nagala taga lingaad iyo balaayba shaqtaan markaas bar war waxan ka hadlayna Messi Ronaldo baan ka hadlayna markaas waxa la soo leedahay Van de Beek iyo ilmaan loo joogay bad notri san bal lead ora caawa guriga buuq ba ka dhacaya runtii hadba lagu shiiyo casir dheer lagu heshiiyo ciyaartan عاوه برحليم يا نبوخي نقارن هذي كلا برسوح عند الصوبة حلالة وارماني قبض هبيك إذا كسي حلا يا إبلا شغل قالك إذا كلا يا أبي ما دنا أبيك إذا يقول مر ميسان دلدا إنا تسكت دك عشان هذا عسر الهرقوع أن لقى قارو قرقي إن منجستر وجوه iyo nin labadaas taageer u joogo caa waxa lagu dagaali doona war Messi Ronaldo fiirsanaya war maya Messi Ronaldo shii samayta wara anaga tiin haystaayo ciyaaraha Europe League leena qorro jabli ka harna marka caa maadaam isku buuq raba hadda casriir laga hadlaa arintaa ya anuma maleeyni caa nima kara Man United ga dalas in lagu qabsado maleeyni wana ogahay in kasto majiginta ciyaarayaan oo goodida ciyaarayaan laakiin magas caa dalas ma lagu qabsan karaan u maleeyniya marka casriir halaga hadlamida taanimayo caawayaan habarta buuq gaarin okay ba hadaba ciyaartu caawa labadan u dhaxeysa waxay noqon doontaa Barcelona iyo Juventus waxay caawa noqon doontaa markii 13aad oo taariikhdu labadan kooxood kulmayaan Barcelona baana gool badan oo shan jeer adkaatay halka Juve ay adkaatay 3 jeer 13 jeer oo taariikhdu kulmeen ajustu waxaa laga badiyay shan jeer Juvena waxay badisay 3 jeer 3 jeerna waxaa la galay Brejo runtii waa ka taariikh weyn kulankan labadan ay ciyaarayaan mid kale waxaa lagu leeyahay Juventus kuma inuu soo badin garoonka Barcelona ee Camp Nou tan iyo 2023 kuma inuu soo badin midda kale labadan kooxood markii yaani kulanka ugu caansanaa ay tartanka Champions League soo horimaaday wuxuu ahaa finalkii Champions League 2015 markaas oo ciyaartu ku soo dhamaatay 3 gool iyo gool oo Barca Champions League ugu guuleystay Rakitic Suarez inay marnay goolasho kala dhaliyeen runtii caaw Messi Ronaldo iska horimaanay runtii xal wax badan ka soo sheekeen odayaasha weyn 35 jeer bay taariikhdu iska horimaadeen xul iyo koox laba jeer oo kamida ya 35 jeer waa xul bay iska horimaadeen marna Argentina la hal ku badisay labadoodu way dhaliyeen maalintaas gool gool ay kala dhaliyeen halka mar kalena Portugal hal iyo ku badisay 2014 marna 2012 ay kulmeen laba jeer oo kamid marka 35 jeer waa xul inta kale waxay iska horimaadeen kooxaha ogowna 33 jeer waxay iska horimaadeen dhanka kooxaha saddex kamidse waxay iska horimaadeen iyagoo Man United iyo Barcelona kala ciyaaraya laakiin sidoo kale waxay iska horimaanayeen iyagoo kala ciyaaraya Barcelona iyo Real Madrid wuxuu ahaa kulan klasiko midda kale ogow Barcelona Juventus ciyaarii ugu dambeeyay 4 kulan ugu dambeeyay labadan koox ay ciyaareen waxay ku 4 ciyaar la soo dhaafay Barcelona wuu unbeaten oo Juventus la ciyaareen labana Barcelona baad kaatay labana waxa la galay Brejo la galay oo taas waa taa hatta Juventus gool kama dhalin kooxda Barcelona 4 ciyaar la soo dhaafay oo labadan koon kooxood Champions League ku kulmeen waxaana markii ugu dambeeyay Juventus inay Barcelona gool ka leysay yahayd Abril 2017 waxana gool ka dhaliyay marka ka George Chiellini waa 390 iyo 5 daqiiqo ka hor ayaa ugu dambeysay in Juventus ka dhaliso kooxdan Isbaanishka gool Martin Braithwaite baana baryahan laga yaabay ayuu war Braithwaite baa nagu goodeynay ayaan taane Braithwaite baryahan markuu Messi maqnaa walaga yaabanaa ayuu Braithwaite ayaa labadiisa ciyaarood ugu horeeyay sanadkan Champions League uu ciyaaray gool dhaliyay kooxda kubadda cagta Barcelona waxa jira kaliya taariikhda ciyaartooda Barcelona saddexdiis ciyaar ugu horeeyay jumlad gool ka dhaliyay waxaan waha Gabri 99kii iyo 2002 ninkaaba samay saddex ciyaar suuxiga uu Barcelona gool u leeyay ku cusub kooxda inkastoo Barcelona gaadis gool dara ka soo gaartay haddana Barcelona ciyaaraha jumlad gool aad bay ugu cantahay gruubka sanadkan ciyaar walba ay ciyaari waa soo guuleysanayeen mid kale oo Barcelona ciyaar group stage oo Champions League lagama badin tan iyo 2017 waxaanay Barcelona badinay 19 ciyaarood oo kamid 5 iyo 20 ka ciyaarood ay ciyaareen tan waqtiga ka
وحنا جروب جولدر وجود بس نكسر جارته كحدا مان سيتي أقولنا جميل برشلونة صدر إزدياد عيار لصورة في جروب يكون عيار ترتما ده يورب برشلونة مرة لقى ما بدين ركورك سبحان الدنيا عاوني سي وطن رونالدو أيان عاود الدنيا مركي جوه ريسي أو كلن إستجي رونالدو ميسي صور ماني تبليغو إنه كلك جول كلا ليه وريجي رونالدو إستجو تبليغو كجوه ما دي ميسي رونالدو جول كمان للعيار تبليغا iyadoo kulmadaas Messi uu dhalinayay goolal oo shantii ciyaar oo Champions League labadaan iska hor imaadeen Ronaldo gool kama dhalin halka Messi uu dhaliyay 3 gool shantaas ciyaar oo markuu Ronaldo wuxuu caawa doonay markii uu horeeyay kulankan inuu gool ka dhaliyo Messi uu ciyaaray Champions League xilli Ronaldo uu seegay kulankii hore laakiin caawudo ciyaaraya adigu waa ka labadoodu taariikhdu waxay markaa ciyaareen 33 ciyaar oo Messi ayaa badiyay 15 jeer waxaan u dhaliyay 22 gool kulmadaas Ronaldo wuxuu badiyay maxaa la yiraahdaa 9 jeer waxaan u dhaliyay kulmadaas 18 gool marka inta badan records ku waxaa ku fiican ka Messi goolaha iyo goolasha kulmada iskor imaadeen mid kale oo ogow Juventus caawo gool ay gaarto waxay ku doonaysaa inay kaalintood group kaga galaan laakiin Juventus waxay u baahan tahay Ronaldo Juventus waxay u baahan yihiin inay ku badiyaan ugu yaraan 3 gool iyo gool ciyaartu kamnu ka dhaceysa si u gaaraan group yaani group kaalintood kaga dhameystaan marka runtii Juventus kama dhinacdaa caawo hadii halay ku badiyaan kama dhignay group kooxda ka dhameysanayaan Juve waxay u baahan tahay in ugu yaraan 3 gool iyo gool ku badiyaan si madaxana gruubka ay kaalintood iyagu u noqdaan caawa labadan ugu ciyaartoy ee Messi iyo Cristiano Ronaldo ayaa caawa markii goor iskor imaan doona tan iyo 2018 markaasna ciyaartoodu waxay ku dhamaatay 2 gool iyo 2 gool ogowna caawa labadan ugu yaani madaxana Messi iyo Ronaldo waxay iskor imaan doonaan markii lixaad bay iskor imaan doonaan taariikhda Champions League waana markoodu ugu horeeyay tan iyo 2018 oo ay labadoodu iskor imaanayaan ciyaaraha Champions League waa wakaayo ciyaaraha caawa dhacay bal hadaan warka ka dhig captain kan inta ka dhigna laakiin ciyaarta ka hor caawa Ronaldo kuuman wuxuu amaan ugu qubay Messi iyo Cristiano Ronaldo waxa la arkay jirtay tababare ciyaartoogiisa amaanaya markii Ronaldo Messi noqoto tababarul bani kulu joogu amaan jiray laakiin kuuman midaas ma dhex galin wuxuu leeyahay labadooduba waa laba nin oo gool badan fardhiya waa labanin oo hadirgiyo badan dhaliya waa labanin oo guuleysanay sanadii la soo dhaafay runtii waxay la tahay inayna wanaagsaneen labadood in mid la kala doorto waxaan leeyahay labadood waa fiican yihiin markii kuma liri labadood yaa qatarsan oo key gowd ah wuxuu yiri cadaalad darow yaa mid ko labadood inaan mid doorto runtii kuma wuxuu yiri labadood mid ma kala dooran karayo markaa waxa wayaan amaan ba yaani kuma ma cad yaani wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo waa nin wanaagsan Messi waa nin wanaagsan waxa wayaan tababarihii yaani kooxda Barcelona uu leeyahay waa cadaalad darow inaan labadood mid kala doorto mid kale Andre Pirlo wuxuu leeyahay mer Messi wuxuu leeyahay ka shaqeynaya anu ismali wuxuu leeyahay Messi bandhigiisa ba hooseeyo isma dhahay laakiin waxaan is leeyahay Messi sanad ciyaareedka maadaama arimaha suuqa ay sanadkan saameyn weyn ku yeeshay baan arkayaa buu leeyahay yani Messi arimo kale waxa haysta uu leeyahay kale oo ka baxsan Barcelona mooyane oo ku aadan sanadkan ee ka bixitaankiisa kooxda Barcelona oo loo diiday inuu rabo inuu kooxda ka baxo dadku qaar ayaa ka shakinaya Messi waxay leeyeen war Messi uu dhamaatay kaas wuxuu ciyaareedkan dhaliyay 7 gool waxay leeyeen karo Messi hore maaha laakiin Pirlo wuxuu aaminsan yahay Messi nu Messi yahay haduu garoonkaas ku jirina uu Messi wax walba awood u leeyahay inuu sameeyo waxaan u Messi ku tilmaamay inuu yahay wax kale waana ku cadeeyay midas garoon gudhiisa balse waxa Messi haysta ma ahan in kubadii soo suracda xil ciyaareedkan buu leeyahay ee Messi arimo kale ba haysto ku aadan dhanka suuqa iyo ka bixitaankiisa kooxda Barcelona iyo inuu sii joogayo waxa uu ku mashquulsan adagoo mooyane kaas waa tagay buu leeyahay kaas wax kale weeyaan labada tobro waxaad u arkaysaa in labadan inay ay wada amaanayaan xataa ciyaarta ciyaartii ka horeysay wiil yar oo la yiraahdo Pedro Gonzalez Lopez ayaa naga yaabsado Twitter jira waa Pedri ayaa naga yaabsaday runtii caawin war arki doona wiilka wuxuu la yimaado runtii xalay waxa la sameeyay isku aadka ciyaaraha koobka adduunka isreebkiisa ee wadamada Yurub ayaa la sameeyay runtii isku aadka koobka adduunka ee wadamada Yurub waxa laga soo calaamaday isku aad yaab leh gruubka waxa ku jira Portugal, Serbia, Ireland, Luxembourg iyo Azerbaijan gruubka B waxa ku jira Spain, Sweden, Greece, Georgia iyo Kosovo gruubka C waxa ku jira Italy, Switzerland, North Ireland, Bulgaria iyo Lithuania gruubka D waxa ku jira Faransiiska, Ukraine, Finland, Bosnia Herzegovina iyo Kazakhstan gruubka E waxa ku jira Belgium, Wales, Czech, Belarus iyo Estonia waxa jira gruubi fantastic oo ka yaabinaya laakiin waxaan ku tagi doonaayo gruubka F waxa ku jira Denmark, Australia, waa Austria, Scotland, Israel, Finland iyo Moldova gruubka G waxa ku jira Holland, Turkey, Norway, Montenegro, Latvia iyo Gibraltar gruubka H waxa ku jira wadamada Croatia, Slovakia, Russia, Slovenia, Cyprus iyo Malta gruubka I waxa ku jira wadamada waaweyn waana gruubka ugu adag England, Poland, Hungary, Albania, Andorra iyo San Marino yani Greece iyo London iyo Scotland halka gruubka J ay ku jiraan
ودمده جيرماني رومانيا ايسلاند مسدونيا ارمينيا الى لاجستان رنتي واكايو جروب يدكا اي حال سيرفكا كوكا دوغ لاغا سوسميهو وانا ودمده يورب وخ دحمريا رنتي امريكا و سوكدا اسكو ادكودا سيرفكو كوب ادوغ و سوكدا يو كون وا يورب ميد كلي عيارتوغي ماريو بولوتيلي ايا كو بيري كوخدا سيربيدا كديسان اي مونزا وحانو غو بيري فري ترانسفيرو يعني هيشيس بي خورتا يو غو بيري كوخدا وا كوخدا او مامولو سيفي برلسكوني مدخويني هوراي كوخدا اي سيبينان ماركا بولوتيلي وحو ديب كولميدوي دونا كوخداس مونزا صاحبكيسي هوراي كيفي برويس بويتينغو اسمو جوغا كوخدا مونزا ميد كلي ميرليان بياني جو لا يحي كوما فرحسني انان برشلون وقتي في عن كا عياري وا يعني فرصت بدن اي سي وايان اي ان كو عياري وا يعني فرصت ما سيان بو لا يحي رنتي هاديان عياري لها وخ بدن انان عيار وخ بدن وا وخان دونيا بو لا يحي رنتي مركزتا او توبرو يير وخان جعلهي اما يسفو انا وخ وناغسن سميو لكن رنتي يا ما garanayo wax badan oo aan ku sameeyo taas oo ku cadeyn karo inaan ugu booskiga kooxda aan leeyahay marka wax laan uu kaadkan kuma faraxsan buu leeyahay nimankii Chelsea ana waxay leeyeen Hudson Odoi January ibna gama habeelin dalbul buu yimaado waanu diidi doonaa mid kale Paul Pogba wakiilkiisa Manoriola ayaa war weyn oo caawa ka hor ciyaar Champions League ka shan qari runtii waa wariyaab loo niyo jab badan maxay yeleey waxa uu sheegay ciyaarta ka hor caawa meel jibaal weyn u falan yahay ayuu si sheegay in Man United waayisa uu kaga dhamaaday Pogba wuxuu leeyahay waayaha Pogba ee Man United gabi ahaan uu dhamaaday ciyaartu uu xusu diyaarnaa bal inuu kooxda isaga tago Madrid ba kamida kooxaha doonaya ciyaartu kan marka Pogba wakiilkiisu wuxuu sheegay in ciyaartu isaga tagi doono kooxda Man United oo waqtigiisa kooxda Old Trafford uu gabi ahaan ba uu overgaroobay oo dhamaaday ba laakiin tagaraasho kooxda Man United waxay u taageer baraha bulshada ku codsadeen waxay leeyahay waxa rajaynaya gabi ahaan ba ninkan inaan dib dambe u xiro fanaanada kooxdeena ayaan barajinina baylay ninka kooxda laga saaray baylay tagaraasho kooxda Rio Devils oo odaga ku kacsiin Pogba maadaama kulkiisa sidaa ka wiiray ee runtii ciyaarta caawa ee Man United iyo Arsenal isbiga ciyaarayaan waxa Man United ka hor imaan doona ciyaartoygii Man City Angelino kaas oo doonay inuu ka arsado kooxda kubada cagta ee Man United maadaama kulankii hore laga badiyay Arsenal isbiga gool badan looga badiyay laakiin ogow runtii Arsenal isbiga danjar bay ku jirtaa caawa qatar bay ku jirtaa maadaama ciyaarta jabliga lagu kala harayo ogow runtii difaacooda muhiimka ah Abou Moukane ayaa ka ganaaxan waaw ee Man United markaas ku ordo weeyaan iyagu xataa Man United ku dhawdo Martial iyo waxa ka maqan Cavani oo ka dhaawacan kuwana Abou Moukane ba ka dhaawacan ma ka dhaawacne uu ka ganaaxan yahay hadaba runtii ciyaartan caawu muhiim bay u tahay Man United runtii Man United waa iska ilaalisaa caawu guldaro si ay ugu soo baxaan Champions League laakiin hadii Man United laga badiyo waxay u baahnaan doonaan in Istanbul basaxay inay ka badiso kooxda PSG waxa jirta sabab kale Man United ku soo bixi karta caawa horta hadii Man United laga badiyo way harayaan Man United waxay ku soo bixi karaan Brazil ku soo bixi karaan gool ku soo bixi karaan hadii laga badiyo Man United way harayaan laakiin hadii laga badiyo waxay u sii baxnaan doonaan hal rajo dheer jirdi laga badiyo taasoo ah in hadii laga badiyo caawa u baxnaan doonaan in Istanbul basiqeer ay ka badiyaan kooxda Paris Germany marka waa rajo dheer ilbaas arbeed inta sugeysaan Turkiga kuwaas inay ka badi karaan loo maleeynaa waan aragnaa Man United caawo degris marka wuxuu doonayaa caawo Man United 10 dhigo kadib aan la weed markii gool ay ku soo fariyeen kooxdiisa mid kale Torridene wuxuu leeyahay hanjabaad badan ayaa lay soo diray kumanaan fariin hanjabaad baa lay soo diray kadib markii aan Liverpool leeyahay Edison Cavani hal la ganaax saddex ciyaarood kadib markii Cavani uu nin taageere madaw ah oo isagu taageersan uu ku yiri waad mahadsantahay midkan madaw waxaan arintaas ay keentay in xirir kubad cagta Ingiriiska laga yaabo in ninkan ay ganaaxaan marka diine wuxuu yiri maadaama nin madaw uu caayay qof midibkiisa madaw uu ku caayay Cavani waxaan rib u leeyahay saddex ciyaar ha lagu garaaxo tani markaas asir uu leeyahay kun fariin baa lay soo diray aniga lagu caayay lagu faquqay uu leeyahay marka waxa leeyahay Cavani daadansatay u dulqaado oo dadka Man United uga qaba waan wax laga qaba karin waa dad caagag biyo wata wax laga qaba karin dood badan mid kale barasho waxa leeyahay Rudiger bay dooni doonaan bisha January oo ay difaacooda ku adkeyn doonaan maadaama ninkii BK ahaa uu dhaawacay yahay bariyahan Willian oo yaani Barcelona bii difaaca ku adkeynayaan marka Barcelona waxay dib u doonaan balay January yaani marka doorashadu ay dhacday kadib ciyaartoyga lagu magacaabo Antonio Rudiger bay doonayaan inkastoo ay karsii rabeen balay laakiin January mi maanay ninka xagaga dambe free ku qaadanayaan ee isbeen waxay leedahay Barcelona Rudiger bay doonayaan inay qaataan asaxta ciyaari waa nagaytaa nabadgelyo.